Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka dhoofeen maanta shaqaale ka shaqeynaya garoonkaasi kuwaas oo ahaayeen ajaanib sidoo kalena kasoo jeeda dalka Colombia. Shaqaalahan oo in muddo ah ka shaqeynaya dekedda magaalada Boosaaso ayaa la sheegay in markaa ay ka tirsanaayeen howlwadeenada Imaaraadka Carabta ee u joogay gudaha dekedda magaalada Boosaaso kuwaas oo saameeyay go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bixitaankan ayaa waxaa qayb ka ah qorshaha dowladda ee isku taga Imaaraadka Carabta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga laabatay dhowaan heshiisyadii dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ee la gashay. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si cad u burburisay heshiiska dhinacyada amniga, difaaca, horumarinta iyo sidoo kale markaasi ay ula gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Weli maamul goboleedka Puntland kama aysan hadlin qorshaha bixitaanka shaqaalaha Imaaraadka Carabta ee ku aadan markaasi magaalada Boosaaso xilli markaa maanta ay furujiyeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.